السلام عليكم. داوود يا استاذ، مقالك هذه كم وقتها؟ وحا تدبات كل بعد وليت هاجن وحا تدبات كل بعد وليت هاجن حني مادي اي قحون تيجا ودحي اللي بدا ودن اما ان الله دو افرت ودن بلاروسيا اي ليتوانيا ودن كبولند ايو ودن كافراد اللي الله دو لاتفيا اي دادكي أفرتا ودن دحو دكو حنمنا ولي بهو بنادان لبدا ودن اي لتوينيا ايو بولند دادكا وحا كاميدا ومالمي هيو دن بيه سو بحي داد قحونتيا وصوماليا وكبحي مغارد اسطنبول لغك حي ولغي حدود كو دحي لتوينيا ايو ودن كا بلاروس دادكا اسمعانات كو دي يلباتو دي آد بيو سو بدنسا حدود إلى مانتا إلى حال أن نسمين إني ورباهين تكل دوان قبل كاسكا والقشا عدد كا والو كل دوان يهي دادك سوما عرضا لحيرني أيوغ واحد شيء يعني إني سدح قروب يهين تراهان إني كنتون يهين لكن ورباهين تكل دوان نمبر إنتا كدوان أي شيء يعني سدح إنو شيء يعني دادك قحون تيغا هالكاسي قحنون iyo heladooda kala jooga wadanka iyo Turkiga waxay noo sheegeen inay jiraan laba qof oo dhimasho ah laakiin warbaahinta gobolka ka hor gasha iyo mas'uuliyiin la xiriirnay wax dhimasho ah oo ma sheegin la hadda safaarada dawladda Ruushka u fadhida safaarada Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya u fadhida magaalada Moscow ayaa ah xarunta ama matalada diblomaasiyadeed ugu dhow dadka halkaas ku dhibaateysan safaarada markaan lala xiriiray sida ay noo sheegeen dadka ehelka qaraabada oo ah labadii maalmood ee u dambeeyay waxay ka geysatay gacan aad u weyn maanta ay ahayd sabti iyo xad gurmad badan baa loo fidiyay sida ay noo sheegeen ehelada dadku laakiin goobtaasi wax isbedela oo ilaa iyo iminka ka dhacay oo loo ogolaanayo dadka qaxoontiga ah inay u gudbaan halkii wajhadoodu ahayd oo ay socdeen oo Yurub ah oo ah inay u gudbaan Poland ama inay u gudbaan Lithuania ma dhacayso ilaa iyo hadda labada dowladood ama saddexda dowladood waxa ay isku tuuriyeen mas'uuliyadda dhibta ka dhalatay halkaas oo la sheegayo dad aad iyo aad u jilicsan iyo maati caruur iyo dad xanuunsan iyaba inay isugu jiraan waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay iska ilaaliyaan goobtaasi waa goob halis ah haddii dadkaasi ay gudbi waayaanna waxay ku dambaynayaan in dib loogu soo mustaafuriyo waddankoodii maadaama oo sharci ay ku soo noqdaan waddanka Turkiga ilaa hadda ama aan la ogolaaninba ama aanay haysanin sharci wixii war ka soo kordhay insha allahu tacaala waxa kale socon doontaan hubi war media assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh